وزير وزارت الدين تي وقفت سومالي لانشا خليل عبد الله احمد ومانتا غيبا كم يدور باهينتا كلها اللي حرون تاي وزارت وكلها دهي مقالد هرقيسا وحاو قبا قيمة عمرياشا دكسية دا قرآن كا وديب لوفوري دونو مالي لمدى باريو اي كوبا يغن تاي صدن كبش اللي حال لبدا كون يلا باتن كا إني فليانا وامرتا اي سو ساري انقود دي لهير قران اي كورتاق عدور كاكوفر ساقالي اتومد اي سومالي لان وحانا وسودو كلا وزير كوسو جيدي والدين تاي وباد كود وحكا برتان مدارس دا قرآن كا إنا إلغارا كوية غان معلمين تاوباد كود أوردقا يا قرآن كا أو وزير كو شيغي إن مدعي بلا مشاهرة هايين وكو رئيسان ملعامضوه إيا تعليم تاو حبارشاد قودهان با إني يعني ساسو كلا أوحير نايد لكي سالغا بلا بريتو أو بيشو صدن تاهاي صدن كاچون لابكوني لاواتن كا سدا كو رئيسان وحينو بلا مدونا وحي لتوتي ودنبا لفصاحي إيا دول راعي بروتوكولاد إيا تلمامها لصعودة هذا سيجارة وجهه ضم العام هذا القرآن الكريم كأ وكوريس السجلات وما كي بيشي مارش أما بيشي صدح هذا السنة كان أيه لتشوجي وحبرشاد الدين جاه هذا العام هذا كسعتي تاسورون تي أي نوكل لفتي وحنا هين لباتدي محام كلا تشرتي هاي الحنون كا نقول عصب عالم كوردن صف مرك كواها ضد بدلنا كل أذان وعالم ككمدة إنك إلهي سبحانه وتعالى يعني وينوسه لي وضد gaadiye ila sidilaatan qof ay inaga dhinteen ilaahu naxaristo dambigeedana allah dhaafo sidoo kale dad badan baa waxaanu sadeey laakiin say ilaahay wuu badbaadiyay waxaanu kreek ka caayeen wixii imka xanuusanayna ilaahay waxaanu uga bariyeena in ilaahay ka shaafiyo ka caafimaadiyo walaalayaal malcaamaduhu waa asaaska waxbarashada iyo tacliinta diiniga ah asaaskeeda weeye waa halkii aynu dhammaanteen soo wada marnay mas-uuliyiin haddaynu nahay iyo haddayn dad caadiya nahay iyo haddayn ganacsata nahay waxaan soo maray wada malcaamad baan soo maray quraanka ilaahayna waan baranaynay quraankuna waa fara ku hayn marka muddadii saddex bilood ee barka ahayd ee quraanku inaga xayirnaa ama malcaamadaha quraan ama diiniga inaga xayirnaayeen mar hadii la bilaabayo barito ugu horeyn waa in la raaca tilmaamaha loo baahan yahay in waxbarashadu ku socoto haddii kala fogaashan tahay haddii ta xumadu la iska ilaaliyo haddii ta qof ciyo haddii qofka xanuunsanayo aan kalaaskii fadhiisan haddii tahay si loo kala durki lahaa ee ugu habboon ee macquul noqon karaysa hadaan amba gelinka hore iyo gelinka dambe hadii loo kala qaybin lahaa ardayda intaba waa xaalad loo baahan yahay digtooni inaynu ku darsano oo aynu ka feejigaano xanuunkaas iyo cidda kulba maartay laga baqayo ama laga dareemo xanuunka inay leedahay waxaa kaloo jirta shay muhiim ah oo maanta aan ku adkaynaya dadka iyo waalidiinta macallimiintii qur-aanka dhigaysay waa ka wareysay saddex bilood iyo bar mushahar may qaadanin taageeradii ugu dambeysay ee xukuumadda soomaaliland u fidaysayna waxay ahayd bil raashinkeed ayay ahayd raashin la siiyeyn bay ahayd bishaasuna dee maxay ka taraysaa saddex bilood iyo bad waa ogtihiin laba bilood iyo badba ayaanay raashin qaadanin ama aanay qaadanin wax maxaanu dee mushahara sidaa darteed waxaanu waalidiinta sharafta mudan ku adkaynaya inay macalimiinta taageeraan inay wixii ka maqnaa ee bilahaasa haddii awood u leeyihiin inay ilaahay subxaana dartii ay ugu bixiyaan oo ay usoo gudbiyaan waa malcaamad walba siiyaan macalinkii waxay u dhigaysaa caruurtiisa iyo ubadkooda waayo barakada ubadka waxay ku jirtaa farxadda laga farxiyo macalimiinta ubadka waxay u dhigaysa siyaasi ahaan jirta caadi ahaan gaar ahaan xagga diinta marka laga eego marka bal in la taageero oo bilihii inta la bixin karo loo soo xawilo oo macalimiinta laga farxiyo si ay malcaamadii karooyinkiisa ka bixiyaan cabdijabaar maxamed xuseen telefishinka eriyal hargeysa